booliiska degmada hodan ee aad degantihiin waaye saldhiguu ka socayaa xaafadda howlgalaa ka jirto ee wax dhibaato ah ma jiraan albaabka naga furo aana iswareysanno howlgalay si wadajir ah u fulinayeen laamaha amniga qaybahooda kala gedisan halka aan ku suganahay waa isgooyska albaraka degmada hodan oo ka mid ah 17 degme ee gobolkani banaadir makaa maqan okay caadi taa habya tamahno anaan ku faraxsannahay maadaama albaabkaaga noo furtay ogolaata inaan ku baarno okay abaa mahadsanta anagana saasoo kaleeto habeen wanaagsan waxaa mid mid loo baaraya xaafadaha ku yaala degmadan hodan shacabka iyo gaadiidka qaybahooda kala duwan intuba ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir iyo sidoo kale ciidamada gaarka u tababaran sida haramcad jet rrt ciidanka jagboontiyada gurguura iyo ciidankan isee degmada hodan oo iskaashanaya ayaa sameeyey howlgalkan ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada caasimada ee muqdisho waa boqolaal dhallinyaraha kuwaasoo laga kala keenay guryihii ay ku jireen iyo goobahooda ganacsi la isuguna keenay isgoyskan albaraka isla markaana dhankooda halkaas ayaa lagu baarayey yaasiin nuur kheyr yaasiin ganay taliyaha qaybta weli oo cadde iyo bashiir cabdisiyaa taliyaha saldhigga booliiska degmada hodan ayaa horkacayay howlgalkan balse taliya yaasiin ganay dhallinyaradii goobtaasi ku sugneed ayuu la hadlay isagoona yidhi maya ma samaynaaye waqtiga shaqada hal isku diyaar gareeyo aan samayno waqtiga ugu badan oo aan samayn doonno oo weli aanin gugu celinayo waa baraarujin fadlan amniga inaad ka shaqayso oo aad wacdo 911 si aan baraarujintaas u helno oo aad ula xiriirto tuugaas dadka dhacaya ee dhibaatada u geysanaya adna aad u badbaadi karto qofkaas shacabka ee dhibka loo geysanayo laakiin intaad aragto inaa adna luuq intaa ku sii carartay istiraasii carar war adiga berriya kugu imaane haddaa maanta badbaado oo berriya ku badbaadinaya tuuggii adiga qarsada soo maahan ha qarsan fadlan la xiriir ciidanka amniga ee 911 been idiin sheegi ma hubi intaan falin ka fiirso waa maasatiin kudan idiin jeyna howlgalku mid saacado qaatay ayuu ahaa oo ay saraakiisha ku sheegeen inay kaga hortegayaan falalka la digo kuwa ammaanka caasimada ee muqdisho intaasi kadib warfidiyeenka waxaa la hadlay taliyaha saldhigga degmada hodan bashiir cabdi siyaad kana waramay ujeedka arrintan caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii 7-aad 2020-kii waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliiska soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud dhammaan waxaan ka sameynay howlgal degmada hodan howlgalkaas oo isugu jira bacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliiska soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan sida haramcas qaybta guud jad iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabadsugidda guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba howlgalkaas oo ujeedadiisu ay tahay in 3 qodob ka turjumaa qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 911 sidoo kale kooxaha nabadiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada maadaama la joogo waqtigii doorashooyinka annagoo ka duuleyna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada hodan guud ahaanna waa operation soconaya oo gobolka baraandir oo dhan ka soconaya waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka gaadiidka wuuna socon doonaa haddii ilaahay idmo howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga haddii ilaahay idmana waa uu sii socon doonaa shacabka soomaaliyeedna waxaan halkan farriin uga diray anoo ka faa'iidaysa inay mar walba wax ka bartaan dhibaatooyinka dhacay lana soo xiriiraan ciidamada amniga garabna siiyaan si aan uga hortagno cadowga ku dhumaalaysanaya bulshada dhexdeeda waana maasantii saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka soomaaliya waxa ay sheegeen inay wadaan joogteynta howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada caasimada ee muqdisho faadumo cabduqaadir raadiyo ITV-ga dalsan muqdisho
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.